qise murug leh aadna u yaab badan laga yaaba inay kaa qosalsiiso isla markaana aad ka naxdood ka yaabto markii uu aabihii safar ka soo laabtay ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wiilkiisi yaraa aabbihii waxa uu yidhi ka waran intii aan maqnaa wax dhib ah ma idinku dhacay wiilkii waxa uu yidhi maya xaal ku aadaya u ficnaa balse wax yar ayaa dhacay buu yidhi jchaisooyinkyojaasutuinno lagsaar siinashergare ballanteenu waa inaan ku sallina nabigeena suubanno sala allau ale wasalam sidoo kale kisadan wixii kaaga soo baxana waadnala wadaagi kartaa qise murug leh balse laga yaabay inaad ku qosasho aadna aad ula yaabto markii u aabbiyi safar ka soo laabtay ayaa waxaa garoon ku soo dhoweeyey wiilkiisi yaraa aabbi waxa uu yidhi ka waran intii aan maqnaa wax dhib aa ma idinku dhacay wiilkii waxuu yidhi maya xaalku aad aya u fiicnaa balse wax yar ayaa dhacay aabbi waxauu yidhi maxaa dhacay wiilkii ayaa yidhi ushiis koobaha ayaa jabtay aabbi intuu qosle buu yidhi waa wax fudud balse maxaa jibiyii usha iskoobbaha ah wiilkii wuxuu yidhi sacii oo cararayo ayaa ku dhacay sidaana ayaa uu ku jabay aabii wuxuu yidhi sacianin wanaagsanaayaa maxaa gaadhay wiilki wuxuu yidhi wa ay dhimatay aabbihi aad buu u naxay wuxuu yidhi dhimatay aa maxaa ku dhacay wiilki wuxuu yidhi guriga oo gubanayo ayaa asiibay aabi wuxuu yidhi dab aa gurigii miyaa gubtay maxaa gubay buu yidhi wiilkii ayaa warkiisii utuxa u yidhi walaalkaygii weynaa oo gudaa sigaar ku cabayo ayaa dab ka kacay sigaarkiisii sidaana gurigii ku gubay walaalna halka yaa u ku dhintay aabbihii waa uu yaabay oo wiilkaygii ma dhintay goorma ayaa u sigaarka bartay wiilka waxa uu yidhi waxa uu isku hilmaamsiinaya murugada ahabihii baa yidhi murug aa maxaa ka murujiye wiilkayga wiilka wuxuu yidhi ka dib markii hooyadeen dhimatay aabbihii hooye miyaa dhimatay buu yidhi wiilka wuxuu yidhi haa aabbii waa u dhacay isaga oo meyd ah ajiib doonaysa inaad barato qur-aanka kariimka ah higaadda carabiga kutubta sharecad islaamka ducooyinka adkaarta adiguu jooga gurigaaga goobtaada shaqo hab onlaine ah haddii jawaabtaadu haa tahay mahadka beytulxikma ayaa kula diyaara ee nabaradan hoos ku qoran kala xiriir mahadsanid qisee la yaab leh aad u naxdin badan aad u muruga badan laga yaaba n kaa qosol siiso macnaha wiilkan yar iyo odaygan maxaad ku kalamateli lahayd gaar ahaan wiilkan la waraysanayo warbixinta dhibayo adigu maxaad ku mateli lahayd maxaad dhehi lahayd minaha siduu kuula muqdaa qof nouce ah weyaan hadalkan jawaabtan uu bixinayo ma kugula saxan yahay ma kugula khaldan yahay ra'yigaagu waan noo muhiim waxaa kuu sutbin anigoa siraajudiin sheekh maxamed xasan oo ad ku maasanta dawashadaada haddii ay ku cajibgelisay kisadan yaabka leh لايك سر مقال كسينا شر جل بلن تينو وين مرور بكسر النبي جينا صبان صلى الله عليه وسلم ساعات كستا دقيقة كستا حلي كستا غور كستا إيه قابل يبقى ما تسندين